السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين ونكسن دا وضيال هالكني واتلفشي كشبال كسو دواد ورك هبين مو اي تيفي كشبال قد بدا عن عاويدين هين وحاكم دا مدحوينها صوماليا ايو مدحوينها مملكة بنتلان او كل مقار قارا كوية شي مغالة دا قروي عدا مدى دولة دا صوماليا او حول قلعو لسكفولي ديگان او هوسما دا دقمدا مطبان اي قبل كهيران hoganka ugu sareeya dalka oo loogu baaqay in wada hadal ay la furaan xogaga al shabaab qodobada kale ee warkeena habeen caawad ku daawan doontaana waxa kamida actan birar uu dhaha waa 200 400 500 600 abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed aan ku bilaabay ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku sugan magaalada garoowe ayaa kulamo gaar-gaar ah waxa uu la qaatay hoggaanka sare ee maamul goboleedka Puntland kulamadan oo intooda badan xalay dhacay ilaa maanta kuwa kale ayaa dhacay sidaan xogta ku helnay inkastoo bahda warbaahinta aan loo ogolaan inay tagaan xarunta madaxtooyada Puntland ee Garoowe haddana xuguhu waxa ay sheegayaan in labada mas'uul Waadani iyo Xasan Sheekh ay ka wada hadleen ilaa qodobo dhowr ah waxyaabaha ugu tuhun ka weyn oo labada dhinac ay ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo Saciid Cabdullaahi Dani la soo wariinayo in uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay qodobo dhowr ah oo bilowgii doorashadii 15-kii May dhacday ay labada mas'uul ku ballameen kulanka waxaa xilli dambe kusoo biiray madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in warmuutiya la soo saaro iyadoo aad halkan kaga bogan doontaan wixii ku soo kordhay wararkaas ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre iyo wufdu hoggaaminaya ayaa waxay u aanbaxeen dalka Tunisia halkaas waxay uga qayb galayaan shirka Afrika iyo Tokyo sidoo warkan ku faahfaahinayo Sakariye Axmed Muuse ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wufdu uu hoggaaminayo ayaa u aanbaxay dalka Tunisia. Ra'iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisia uga qayb gali doona shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika ee loo soo gaabiyo tigaad. Ra'iisul wasaare Xamse intii uu socdo shirka waxa uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka sida arrimaha amniga, abaaraha, horumarka ganacsiga iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa kulamo duceedyo la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya. Shirkan ayaa ah mid u dhexeeya dalalka Afrika iyo Japan iyaga oo inta badan diiradda ku saara arrimaha ganacsiga iyo horumarada kale oo ay ku tilaabsanayaan wadamada Afrika iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka wadamada Afrika iyo Japan. waxaana ka soo qayb gali doonaa madax sarsare iyo diblomaasiyiin ka socota waddanka Japan. Shirar madaxeedyadii ugu horeeyay ee tigaad ayaa waxa ay ka dhaceen dalka Japan oo ay ugu horeeyso dhacdadii ugu horeysay ee 1993, waxaana jirta in mar lagu qabtay waddanka Kenya oo loo doortay in ay martigeliso shir madaxeedkii ugu horeeyay ee Abid Afrika lagu qabto. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale intii uusan ka aanbabixin magaalada Muqdisho waxaa kulan kooban uu la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay Anita Kiki Gabeho oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta xukuumadda iyo qaramada midoobay. Labada mas'uul ayaa isdhaafsaday xogo muhiim ah oo la xiriira dardargelinta howlaha hortabinta u leh xukuumadda iyo sidii qaramada midoobay ay u xoojin lahayd taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ayaa hore u ballanqaaday inay xoojin doonaan xiriirka ay la leeyihiin wadamada iyo sidoo kale hay'adaha caalamka si loo sii ambaqaado kobaca dowladnimada dalka isla markaana lagu baahiyo guud ahaan dalka. Hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay wada hadal la furaan xoogaga Al-Shabaab xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab.
iyadoo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu eelaamiyay dagaal toos ah oo ciidamada xooga dalka iyo kuwa ATMIS ay ku qaadi doonaan xoogaga Al-Shabaab ayaa waxaa soo baxaya xooga la xiriira in madaxda hay'adaha amniga gaar ahaan military-ga lagu amray in ay u diyaar garoobaan duulaankaasi hawlgallo fara badan waxay ka socdaan jubbooyinka shaybalooyinka Bay Bakool iyo sidoo kale Hiiraan iyadoo dhinaca kale gobolka Galgaduud sidaasi la mid ah hawlgallo ay ka socdaan laakiin hawlgallada intooda badan hadda waxay ka socdaan qayb ka mid ah gobolka Hiiraan gaar ahaan inta u dhaxeysa Mataban iyo Maxaas Cabdi Fatax Ciise Xaashi waa siyaasi Soomaaliyeed isla markaana ilgaar ku haya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada xooga dalka ayaa labada dhinac wuxuu ugu baaqay in ay isku soo dhawaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu kula taliyay inuu qaado tallaabooyin kale oo aan hayn in duulaan lagu qaado Al-Shabaab isagoo kula taliyay hoggaanka sare ee dalkuna in ay wadahadal la furaan xoogaga Al-Shabaab Al-Shabaab waxay koonfurtay bartamaha Soomaaliya iyo qaybo badan oo wadanka ka tirsan ka dagaalamaynay muddo aad u dheer ilaa ay haddana ma muuqato in laga adkaaday ama wax u dhow marka waxay ku xiran tahay sida ay dowladdu u wajahdo laakiin waxyaabo badan ayaa lagu soo afjari karaa ama qayb ka noqon kara la dagaalanka Al-Shabaab Al-Shabaab runtii waxay u badan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed marka haddii dowladdu ay daacad ka noqoto sida loo wajahay Al-Shabaab waxyaabo badan iyo fursado badan ayay haysataa runtii waa xanuun in maalin walba dad Soomaaliyeed si macna daraa gardaraa lagu laayo oo u badan dad aan waxba galabsan tiro aad u badan marka laga soo bilaabo dagaaladii bilowgii dagaalada Al-Shabaab ilaa hadda dadkii Soomaaliyeed ay dileen ama qarxyada ku dileen ama ay toos u dileen marka haddii lagu wajaho maskax fiyo waxaan isleeyahay Al-Shabaab qaarkood wala la hadli karaa qaarkood waa siyaabo kale ayaa lagu soo jiidan karaa marka haddii waxay ku xirantahay qorshaha ay dowladu keento marka waxaan isleeyahay haddii dowladdu ay u soo diyaar garowdo 5-4 sano ee soo socota in si dhab ah loo wajaho Al-Shabaab in guulo waaweyn laga keeni karo dhinac walba ha noqoto waxaa la filayaa in guud ahaan dalka uu ka bilowdo dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab sidoo kale hore ay eelaamiyay madaxweynaha Soomaaliya hay'adaha khubarada amnigu waxay qabaan in looga baahan yahay labada dhinacba inay shacabka u turaan isla markaana isku soo dhawaasho ay muujiyaan wararka kale ee caawa aad kaga bugan doontaan warkeena habeenimana waxaa ka mid ah cagtan birar uu dhahaa waa 200 400 500 iyo 600 magaalo ka mid ah Soomaaliya oo aan laga garanaynin isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga aniga qudhayda markii aan tagay magaaladan saameyn ayay ugu yeelatay in aan ka soo dukaameysto suuqyada magaaladan ay leedahay jiilka soo koraya ee magaaladan ku sugan ma yaqaanaan lacagta shilinka Soomaaliga muddo hore ayaa ugu dambeysay sheekada nuxurkeeda ayaanu sii ogaan doonaa nala socda calanka dhulka lacagta waa tirarka udubdhaxaadka oo ah jiritaanka dalalka ku yaala dunidan guudkeeda isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee uu ka soo haray kunka shilin ayaa hadda u muuqda in uu ku soo aruurayo caasimadda balse uu ka dabar go'ay gobollo badan oo ka mid ah dalka gobollada ku yaala xadbeenaadka wadamada dariska sida Itoobiya iyo Kenya dabar go'a lacagta shilinka Soomaaliga waxaa u sii dheeri ah isticmaalka lacagta wadamadaasi oo wax caadi ah ka noqotay laakiin dhaawac ku ah jiritaanka qarannimadeena laa boqol dir waa idashahay maxaa kale shampay soo qaba shampay maxaa kale yar yar martam soo waween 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 marta waa deegaanka qurac joome ee gobolka Bakool waxaa lagu kala adeeganayaa lacagta birta Itoobiya 2018kii ayaa ugu dambeysay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga jiilka soo barbaaraya ee ku nool deegaanka qurac joome qaarkood ma garanayaan lacagta shilinka Soomaaliga waana xaalad u baahan in dawladdu ay ka jawaabto waa Umar Cabdi Xuseen
لعقتا برتا استعمال كيد وحي نوب بلاواتي لابكن توبني سديدي وحانا صوبي لعقيه صوماليه ايا يراضي كدمنو وحاي مادي دعتان لعقتي صوماليه ايا وحي كنتي قسارو صوتو اخ وحاد عدي لعق عن شقينو تيد دولة دخران اهن انلو صدري كدبنا قسارة بان ياتمت سيدا اوه تي اتوبية انان معين بنون كو قنعصنا ايا امادي وحو نوغي مدى اتوبية صومالية قبل كهيران صومالي بدنا حوق تاسن كسو قادنا اتوبية انا قبل كقودي قبل كالإيرا شبالي قنعصي او بدن اتوبية ونوغي مدى ها قبل كشبالة اتوبية قبل كشبالان كسو قادنا لعاتي صومالية طبن لابكن طبن يسديد دي نوود مبيسي واترا إلا حد وان هيا لابكن طبن يسديد دي نغد عدي حسوس قونين وإيلة دي والا عاك تيدي ودن كصومالي لغا سوصاري استعمال كيدي وانوح مضوغان نغد عدي واحنو بدلان ما هينو ساس اوه دانت وحينو وخلفتي إلا مد عدين كرنا ودني مان نحي والا عاك تعنا دي إنان حرينو حسوس قونين ولا هات تيكرو يتوبينا واتنا واستعمالنا استعمال هذا ايضا ايا نوله اون استعمالنا وكا دادكا كنول مغالدان ايا همون بادن او قابد دولد نمو يدب اسو علينتا لعاكتا شلنكا صوماليغا او انكب بادن شانسانو آنان كشاقين هالكن سيدا لعاكتا شلنكا صوماليغا هالكن ايوغا سوشي اي ايوغا دبر قوضي ديگا نبادن او كميد اه قبلادا دالكا او آن بهوداغ لاحين حدودها اي وداغان ودمدا صوماليا ايتوبيا اي صوماليا اي كينيا ران انتال اي اقول اذا اي لعاك تايدي او دالك هويو صوماليا لعاك تايدي انا نهلا هبين اي درار واكورا دبايا هدي ان هلا هدن اسكتنقل هاي لعاك هلا او ان ايتوبيا هديان هلا هدان اسكتنقل هاي لعاك ايتوبيا هدى مدانا شغيني اللي اقول لها هران انتك قبسانا كو قدنا عولو aadi urkeed ugu qorantahay inaan helabeen dharaar ilaahu soo celidan ku haya waxa u dhaca lacagta shilin Soomaaliga heeda qiimo badan 100 boqol waxba iskaga danma kaba baraka badan kaba fudadado kaba kala furfurasho fiican ba wax kasta ugu ay kaaga fududahay ba dawladda Soomaaliya waxa ugu baaqay waxaan ugu baaqayaa inay lacagtaas Soomaaliya soo celis oo shacabkeeda nolol u raadsad oo ka farxiso oo aan ku faraxno oo wax meel kale naga soo toobi naga waxaan ku leeyahay lacag kale ah in iska dayno xoolahan hayn wax xoola Soomaaliyeed lacag Soomaaliyeed aan ku gadan magaciisa waa Cabdi Axmed Cabdi deegaankan lacagta Soomaaliga oo la way daraadeed saameen badan ku yeeratay ganacsiga dib u dhac badan ku imaaday dadkii shacabka hayo mantaqana xoolaleeda hayo mantaqana magaalada suuqidan suuqna wax ka gadan lahayn magaaleen lahay aqoob badan ba haysta suuq markay xoolaha keenan xoolaha wax ku gataan garan ma hayaan laati Soomaaliga ma shaqaynays laati Ethiopia haday ku shaqaysan lahayeen ay xoolaha ku gadan lahayeen ee dukaanka ganacsiga hay ma tuur kara efficient ma tuur kara Soomaali wax ma u dalban kara saas daraadeed aqoob bana jirta xoolaha haday suuq la keeno lagu ma gadan kara tiina ma shaqaynays in Ethiopia dan ku badi wax dan macnaha shacabkan iyo dadweynahan iyo magaaladan dana badima ahna isku halayn macnaha lacagtan in tan aan faa'iido loo aadmo ahna aqabad badan iyo aqabado badan aan ka jirta waana meesha meel Soomaali oo xuduud Soomaali waxa uu Ethiopia ma ahan gobol badan oo kamid Soomaaliya waxa guud ahaan ba ka dabar go'ay lacagta shilinka Soomaaliga balse gobolka Bakool iyo gobol kale oo xuduud la leh dalka Ethiopia waxaan guud ahaan ka shaqeynaynaa lacagta shilinka Soomaaliga taa bedelkeedana dadka halka ku dhaqan waxa ay qaateen lacagta birta Ethiopia taasi oo hadda si rasmi ah uga shaqeysa Xasan Kaafi Xaji Maxamed شبيلة تي في قرعة جومة قبل كبكول ولي واحد داوان إيسان واركه بي نماء تي فيغة شبيلة وراركة دي بدا هدان ماركان ايغنو قرامدا ميدوبي ايا ولع وحي كمو جيسي حالد دا دالك ايتوبيا سرقال كاوغا بلسان دبليو هجو ارمها عافيمات كا قرامدا ميدوبي ايا وحا وشيغي ان قرامدا ميدوبي اي كدقيسو حالد معالول يميد بنا ادان تنماء وكد اللعضا قبل كتغريغة دالك ايتوبيا Malatariga Ethiopia iyo xogaga TPLF ayaa markala waxay ku dagaalamayaan qayb ka mid ah gobolka Tigreega iyadoo la soo wariinayo in barakac iyo waliba dad beegsi halka uu ka bilowday sargaalkan ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga deerinayo shakhsi ahaantiisa xaaladda halka ka soo korortay isagoo sheegay in uu isagu ka mid yahay shakhsiyaadka halka ka soo jeeda
wuxuu sheegay inuu ugu baaqayo madaxweynaha gobolka Tigreega iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia-ba in xaaladda ay qaboojiyaan. Guud ahaan hadaa wadayaal warkii habeennimo aad kala socoteen, telefishinka Shabeelle caawa waa naga inta. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.